السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وادي ودا سلامي ولا لا كوحرن جنال كنزاك ملتميديا ما انت بحر وانا ندل وداغو سؤال كتميد ميد كميدا ولا لا كوحرن جنال كنزاك ملتميديا ولا كان سؤال شي سوحي تهي سيدة سيدة دو جيدو ولا كان وحو اتصنية سيدة لو سميو موبايل موك اب رنتي وحو كميديا وحياباها آدكي آدكو افوضت لغو سميو ادوبي فوتوشوبكا موك اب كان وحو يهي فايل اد بدبدلن كارتو او سي فودودن اد كو بدبدلن كارتو سيده اياد او سميسان لهيد ان رونتي سيده دو جيدو موبايل كاني مركي سورو وحو اهي سيده تان لكن مركان موك اب ان كدغنين سيده تان ايا كيرا دغني حداد هل مر اد سميسو مرر فربدن واد بدبدلي كارتا مركا ان ادل وداغو سيده لو سميو موبايل موك اب ان اوغورو مركا انتان غودغلين ان سيبركا ان كو براتين دونو قيبته هوسي ديسكريبشن كا ايا لينكيغيس ادين سو دغي دونا marka hadda ana soo furano Adobe Photoshop ka markaan sidaan u soo furano Photoshop ka markaa waxaan sawirkan ayaa waxaan doonaynaa in aan anaga ku baratkeeno marka ugu horeeyso sawirkani waxaan rabnaa in kofarkani gadaal in aan bedelno markaasi sawirkani xitaa in aan gashano runtii ma ahan wadooyinka hore loo mari jiray ma ahan laakiin wadadani way ka duwan tahay marka ugu horeeyso waxa muhiim ah inaad sameeyso selection marka waxaad ogaanaysaa selection kaaga midka ayaad ku sameeyneysaa hadaad rabto lasso tool kaasi iyo quick selection ka iyo paint tool ka waad ku sameyn kartaa laakiin anaga hadduu muuqaalkan waxaan ku adeegsanaynaa paint tool ka waayo paint tool ka ayaa mid professional ah marka muuqaal koobanna waan ka soo yarwadaa oo ku saabsan paint tool ka marka ugu horeeyso mar walba aad sawir selection sameeyneysid waxa muhiim ah in aad zoom soo dhaado calaamadaasi ayaad dooranaysaa kadibna click click blast waxa way zoom minus kana waxa way zoom out marka anaga hadda blast ayaan rabnaa marka sawirkan ay waxaan doonaynaa in aan selection aan saarno marka waxaan adeegsanaynaa sidaan hore kuugu soo sheegay paint toolka marka paint toolka markaan sidaan u doorano selection ayaan sameeyneynaa waayo waqtigana waan soo gaabin doonaa insha Allah selection ayaad sidaan u sameeyneysaa hadii line-ka u sidaan kaaga qaldamana control ka ayaad qabaneysaa hoos ayaad u soo yar jiifineysaa kadibna kan markaad inta aad sii geyso sii deynin sii jiid asaga ayaa mid laabitaan ah kuu sameynayo kadibna si toos ah kontroolka ku yara toos mar allana markuu kaa khaldamo paint toolka kontroolka ayaad ku yara seexi kartaa muuqaal kooban oo ku saabsan paint toolkana waan soo yara wada insha allah goor dhow waan soo gelin doonaa marka waxaad ogaanaysaa qaybtan markaan sidaan selection aan u soo sameyno qaybahana kama mid ma ahan coverka marka qaybahan ilaha asagana selection ayaan gelinaynaa marka sidaad u jeedo markaan paint toolka aan selectionkeena aan ku yara dhameyno ugu hore marka selectionkii aan dhammaanteen wada naqaani meeshan nooma yaala marka si aan u keeno selectionkaasi keliya waxaan keyboardkayga ka qabanayaa control enter kadib marka sidaad u jeedo meeshan waxaan noola gelinayaa selectionkii dhammaanteen aan wada naqoonay ugu hore marka waxaan sameynaynaa waxaan rabnaa in case-kani aan copy ka qaadano marka waxaan rabnaa in case-kani markaan copy ka qaadanayno inuu noo ahaado mid smooth ah marka si aan u sameyno marka ugu horeysa keyboardkeena waxaan ka yara qabanaynaa shifti kadib waxaan yara tagaynaa shiftiga aad sii deyni ilaa iyo selectiga aad kaga sii doorato selecti maskinka marka selecti maskinka aad ku yara dhufato kadib waa sii deyn kartaa shiftiga waqti xaaligaasi kadib marka meeshan sida u jeedo wuxuu focus ka saaraya waxay tahay qaybta edgeska edgeskana sidaan hore muuqaalo fara badan aan ugu soo yara sheegay waa geesaha marka smart radius kaasi ayaan fikta saaranaynaa tusaale ahaan radiuskan ayaan waxaan ka yara dhigaynaa 1/3 oo kale ayaan ka yara dhigaynaa si uu noogu sameeyo mid smooth ah kadib marka waxaan yara leenahay okay marka hadda aan okay aan soo dhaano kadib marka ugu horeyso stepka ugu horeyso aan qabanayna waxay tahay waxaan sameysanaynaa new layer marka new layer ka aan sidaan u yara sameysano kadib waxaan ka tagaynaa gradient markaan gradient-ga aan tagno ugu hore marka waxaan rabnaa foreground-ga in uu noo doornaado kalarka grey-ga ah marka kalarkaasi grey-ga ayaad mid u iskaga tijaabinaysaa kadib marka waxaan yara leenahay okay kadib marka kalarkii oo gradient-ga uu noo yara doorin yahay oo fill-ka ah kadib click ayaan ku siinaynaa ugu hore marka waan iska fiirisaa in uu ku dooran yahay layer-kii hadda aan sameynay kadib selection-kan intaan ka bixinin waxaan rabnaa case-ka oo qolofkani oo telefoonka inaan koobi gareysano marka control-ka ayaan qabanaynaa kadibna sawirkan qufurka ku xiran ayaan click ku siinaynaa markaan click aan ku siino anagoo control-ka hayno sida u jeedo calaamadda markaani way isbedelaysaa kadib waxaan yara leenahay control-J markaan control-J aan dhaano sida u jeedo marka waxaan meeshaan hadda noogula koobiyey case-ka mobile-ka
marka keeskani qaybta sare ayaan saaranayna waxaan iskaaga yara magacaabeyna sheeb oo kale midka hadda filka oo kalarka gugureyga aan gelinay waxaan ku magacaabeyna sheeb oo kale ayaan iska yara leenahay kadib marka midkani marka ugu horeeyso marka layerkani waxaan rabnaa in aan qaybtan loogada aan ka saarno meeshaani marka si aan ugu saarno ugu hore waxaan adeegsanaynaa lasso toolka lasso toolka markaan adeegsano xoogaar waa kusoo yar wareejinaysaa markaad kusoo yar wareejiso waad sii yara duudeynaysaa kadib dhexdiisa adigoo dultaagan ayaad waxaad leedahay right click kadibna waxaad kasii dooranaysaa fill hadduu fillkan kuu shaqeyn waayo keliya waxaad tegaysaa edit kadib waxaad kasii dagaysaa fill labada option bu way kuu banaan tahay marka aniga hadda right click ayaan dushiisa leenahay kadib waxaan leenahay fill kadib marka meeshaan iska fiiri waxaa laga yaabaa inay kuu yara dooran tahay foreground marka iska fiiri inay kuu dooran tahay content aware waan remove ayuu sameynayaa oo loogadan dhammaanteed ayuu meesha ka saarayaa waayo hadday loogadan meesha ku jirnaato designinkeena wuu xumaanayaa kadib marka remove ayaan leenahay okay loogadi hadda waa laga yara saarayaa marka waxaan leenahay sidaan u sameyno selectigan sidaan ugu qaadno waxaan keyboardkeena ka qabanaynaa control d ama waxaad leedahay selecti kadib waxaad kasii dooranaysaa d selecti kadib marka qaybtan kale asagana sidaasoo kale qoraalada yaryarka ku qoran select ayaan saaranaynaa kadibna right click kadibna fill iska fiiri inay content aware ee kuu dooran tahay kadibna okay ayaan leenahay qaybtan kalena remove ayaa sidaasi loogu yara sameynayaa layerkani tu ku qoran waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan isla fahmno haddii hadda waqti xaaligan horta sawir waan soo gelin karnaa oo sawir si automatically ahaan waa noogu qaadanayaa laakiin dhibka jira ayaa waxuu yahay iftiinkii iyo shadowiskii iyo midtoniskii ayaa ka yara maqan marka si aan u ilaalino shadowiskiisa iyo midtoniska si aan u kala ilaalino ugureyn marka waa inaan u sameynaa shadowgiisa marka layerkani ayaan koobi kasii yara qaadanaynaa oo control j ayaan leenahay marka layer 2 koobiga fikta waan ka yara qaadanaynaa waayo in uu meeshaani noogu soo yaro muuqdo ma rabno marka layerkani 2 ku qoran ani ayaa marka magac iskaaga yara qoranaynaa waxaan ku magac qoranaynaa shadow kadib waxaan leenahay enter marka qaybtaani anagoo taagan ayaan double click siinaynaa asagoo layerkiisa aan dul taaganna ayaan double click siinaynaa si uu noo geeyo blending option ugu hore marka qaybtan waxaan u rabnaa keliya inaan shadowgiisa aan ilaalino geesahani ee geesaha gacmaha uu ku hayo inaan shadowgiisa aan ilaalino marka ugu horeyso waxaan rabnaa layerkan inaan saameynta ee nagu dhacdo ma rabno layerka ka hooseeyo in uu saameynta geliyo waxaan rabnaa this layer marka ugu hore marka meeshan sidaa u jeedo meeshan waa black meeshan waa white waxaad ogaanaysaa marka ugu horeyso shadowga inuu black yahay oo kalar mugdi uu yahay marka waa inaad kasoo dhahaaqdaa dhanka iftiinka aad u aadaa dhanka mugdiga oo micnaha aan ka wado shadowiska dhankiisa inaad aado ugu hore marka layerkani waa soo yar jiidaysaa ilaa iyo qeybahan oo kale markaad keento oo xoogaa shadowga uu sidaas ku yar galo marka shadowgan waxaa laga doonayaa inuu mid smooth oo noqdo waayo haddaad sidaan fuulkiisa aad ku yara dayso waayo designinkaaga waxaa soo yara galaya waxyaaba dhibic oo kale ayaa soo yara galayo si aan smooth aan u sameyno layerkani ayaan break ku sameynaynaa marka layerkani laba qeybood midkan caddaanka ah laba qeybood wuu u qeybsami karaa waxaan qabanaynaa controlka kadib click ayaan ku siinaynaa kadibna hoogaar mid smooth ah ayaan sameynaynaa kan inta ayaan usii badinaynaa 27 28 29 cabir un oo smooth ka yara dhigayo kadibna midkan asagana waan soo yara wadeynaa waayo smooth ayaan u rabnaa wax oo zaa'id ah oo ma rabno marka hadda sidaani shadowga aan u yara sameyno kadib qaybta blend moodka ayaan furaynaa kadib waxaan kasii dooranaynaa multiply keliya waxaan ka rabnaa normalkani sidaa ujeed waa full marka waxaan ka rabnaa multiplyga markaan sidaan aan u yara doorano kadib wax kale ma qabanayno kadib waxaan leenahay okay markaan sidaan hadda shadowga aan sidaan u yara sameyno kadib marka qaybtan labaad waxaan rabnaa inaan midtoniska aan ka yara dhigno layerkani labaad marka layerkani intaan midtonis aan gelinin asaga ayaan koobi kasii qaadanayaa waxaan leeyahay control j koobi si oo noogu sameeyo kadib marka layerkani ayaan visible layerkiisa ayaan furayaa markaan sidaan u yara furo kadib waxaan ku qoranayaa magac waxaan ku qoranaynaa mid tone kalarkani mid toniska ma ahan black iyo light labadaba ma ahan waa kalar u dhexeeyo marka asagana waxaan ku xayra leenahay double click ayaan meeshan ku yara siisanaynaa si uu noo geeyo blending option marka waxaa noola dhahay waxay tahay layerka blacka iyo layerka whiteka ayuu u yara dhexeeyaa kalarka midtoniska marka si aan u sameyno marka waa inaan kasoo dhaqaaqnaa dhanka iyo whiteka waa inaan xoogaher aan kasoo yara dhaqaaqnaa kadibna linekani break aan ku yara sameyno xoogaher kan inta usii yara badi markaan intaas aan sidaas aan u yara geyno kadibna layerkani xoogaher asagan aan soo dhaweyno
إن مركان سيدان وكل أنا سمينه واحد كلو أز واحد سميس وكلية هذا الشادو شادو ولي إن كان الشادو مرضي كرنا وايا وحن ربنا إن بلين مود كأن كبدلنا بلين مود كمرك وحن سارينا softy light أيان دورانينا softy light مركان سيدان ودورنا كلر كميت تونس كا حوجير إن خيب تاني دحى أيو فوكس كا إنت بدن ساري دونا كتبوا حيري لين هاي أوكي aan hadda waxa noo sameystay kalarka mid toniska ee marka midkaane iyo mid kale ayaa noo soo yareeyay dhamaan marka midkaani koobi ayaan ka sii qaadanayna waxaan leenahay control j ee marka waxaan u soo laabanayna midkii koobiga aan ka qaadan originalka ayaan u soo laabanayna asaga ayaan visible layer kisa yara dareena markaan waxa rabnaa in aan iftiin aan soo gelino oo wax sida dilalaayo kale sida oo qoraxdo kale in aan soo gelino ayaan rabnaa waxaan iska yar qoranayna iftiin 1 ayaan iska yar qoranayna kadib marka waxa la leenahay double click marka maadaam hadda aan qaybna aan ka soo dhignay shadow marka hadda waxaan u baahanahay iftiin marka meeshan sida u jeedo this layer kan qaybtan waa madaw qaybtan waa cadaan marka qaybta madawga inaad ka soo toqto aad aado dhanka white ka ayaa markaan ku qasbantahay ee marka hadda dhankaani ayaan u soo yara baxayna ee line kani break ayaan ku sameeynaa alt ka ayaan qabaneysa kadibna click ayaad ku siineysa kadib break ayuu ku sameeynaa marka midkani 0 bis ku yara cali mid kaani tiradiis xogaar soo yar kordhi si oo xogaar color oo shine ah sida oo noogu sameeyo in xogaar hada color 15 ah oo xogaa yar yar ayaa soo yar galay kadib marka waxaan furayna dhanka iyo blend mode ka markan dhanka iyo blend mode ka aan furno kadib waxaan ka sii dooranayna screen hada ayuu color 15 oo kale ayuu soo yar sameeyay kadib marka waxaan yar leeyahay okay 15 kaani zaid umarro in u 15 زائد ناخذ مره واي 15 كل كير وين ايا يركين دونا marka 15 kaani aya waxaan ka yara dhigay opacity giisa content oo gaar iga yara khafifi kadibna mid kaani aya waxaan u bixi doona asagana 15 ka labaad kadib marka visible layer giisa ayaan yara daaraya kadibna double click ayaan meesha siinaysa marka double click aad siiso marka 15 ka kale ka weynay aya waxaan rabaa inaan keeno kadib marka qaybtan ayaan inta u soo yar wadaa waayo dhanka black waa inaad ka soo tagtaa aad aada dhanka white ka marka break ayaan ku yara sameeyneena alt tag anigoo hayno click ayaan siineena xogeerkan xogeer waa soo yar wadaa waayo color 15 ayaan u rabnaa midkan asagana soo yar wad xogeer sida u jeedo meeshan waxa soo yar galayo color 15 oo kale ayaa soo yar galayo adiga konton ilaa waa enough marka wili 15 sidaas ay uga majeedno kaliya waxaad fureysa dhanka iyo blend mode ka kadib marka dhanka iyo blend mode ka aad furto waxaad ka dooranaysa linear marka linear kan sida u jeedo color ify oo kale ayuu ku yara sameeynaa kadib waxaan leenahay okay marka hadda marka intaanu dhan aan soo sameeynay hadda marka sawir aan soo gelino sawirka waa laga ilaalinayaa 15 kiis iyo wixii shadow kiiskiisa kulli uu ka ilaalsan yahay marka hadda marka waxaan sameysanaynaa in aan sawir aan markaas aan soo dhex gashano marka hadda sawirka aad rabto markaan waa soo gashan kartaa marka sida aad ku soo gelin lahayd waan ku tusin doonaa aniga hadda waxaan adeegsan doonaa button waayo ma haysano sawir markaan aan soo gashano kaliya waxaan ku baratikeynaynaa waa button kadib marka shape kan midka ugu hooseeya shape ka aan ku yar qoranay ayaan dooranaynaa kadib meeshan shape ka ayaan soo qaadanaynaa rono shift ayaan la qabanayna si uu cabir square ah oo noogu yara sameeyo markuu cabirka sidaasi oo noogu yara sameeyo waa cabir weyn ah oo zaid ah marabno kaliya waxa rabnaa cabir oo xogaar macquul ah oo sida tan ayaan rabnaa kadib marka waxa rabnaa shape kaani inaan button soo gelino kadib sid aan soo geliso button ka kadib waxa way waa color isku yara jirjiro khaybta iyo blending option kadib waxaad ka sii dooranaysaa button overlay button overlay gan sida u jeedo marka ugu horeeyso adiga ahaan kuguma jiro batanada noocyadan oo kale badan meesha laga soo dogsanayna waan idin tilmaami doonaa kaliya meesha aad ka soo dogsanaysa kaliya waxay tahay Google-ka waxaad furaysaa dhanka iyo Google-ka Chrome-ka hadba Chrome-ka markaasi kugu jiro ayaad adeegsanaysaa waxaad ku qoreysaa Photoshop button this back ayaad ku qoreysaa markaad ku yara qorto marka linkiyo fara badan ayaa ku soo yara baxayaan kaliya marka linkigan ugu horeeya ayaad ku yara dhufanaysaa kuwa badan waad ka helaysaa kuwa ka hooseeyana kuwa fara badan waad ka yara helaysaa kadib marka buttoniskaani meelahaani ayaan ka soo degsaday marka midka markaasi ka cajab geliyo waad ku yara dhufanaysaa marka waa in iska fiirisaa in uu Photoshop-ka uu ku yara shaqeynayo buttonkaani kadib marka click ayaad ku siinaysaa marka uu buttonka sidaan uu kugu soo qabsamo page aad ka soo degsan lahayd kaliya waxaad leedahay free download sidaasi ayuu kugu soo deegi doonaa winrarka ayaad extract ku sameeyneysaa marka sidee ayaad intana u soo gelin kartaa kaliya marka inta fiktaasi markaad furto calaamadaasi settings-ka ayaad furaysaa kaliya waxaad leedahay import markaad import aad dhahdo marka meesha uu ku yaalo ayaad tagaysaa tusaale ahaan anaga Photoshop buttons-kaani qaybta sidaan ayuu noogu jiraa kaliya click ayaan siinayaa
sidaasi ayuu kugu soo darsamayaa. Waayo aniga hadda mid hore ayaa ugu jiray, marka midka labaad ayaa soo yargalay, marka midkan aan ku yaradayna marka. Kadib marka waxaan leenahay click, kadib marka waxaan sii leenahay okay. Marka aan hadda aan buttonkan sidaan u yara saarnay, marka adiga sawirka markaas aad doonaysana waad soo gashan kartaa. Xoogaa yar midkani. Xoogaa yar jiifi. Midkani soo yara jiifi. Kadib marka marka buttonka aad xoogaa yar sidaan aad u soo yara jiifiso, kaliya marka layerkani ayaa waxaan ka yara dhigno, aan ka yara dhigi doonaa comfort smart object, waayo waxaan rabnaa dizaynkan qof walba uu isticmaalay inuu wax ka badbedelin karo. Marka waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay rasterize layer, kadib waxaan leenahay right click hadana comfort smart object, and shape-kan asagoo meeshan rectangle-kan asagoo meeshan noo yaala ayaa waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay create clipping mask. Marka sidaan markaas sidaan aad u geliso sida u jeedo, marka waxaan noogu yar badan waxay tahay shadow-ga ayaa zaid design-kan ku yara eh. Marka midka shadow-ga ayaa double click siinaysa, marka double click aad siiso kaliya marka hadda inta badan waxaan wada siray waxay ahayd asaga ayaa black yar ahay, marka qaybtan ayaad inta soo yara wadaysa line break aan hadda ku yara sameeyney, sidaana ayuu 15 kiis kugu soo yara noqon doonaa. Kadib waxaan leenahay okay. Marka meeshan sida u jeedo colorki shadow-ga sidaan ayuu noqday, waayo haddeesan kuwan lahaalayn arag marka siduu noqon lahay. Shadow-ga hadaan ka qaado sidaan ayuu noqon lahay, midtoniska hadaan ka qaado sidaan ayuu noqon lahay, 15ka koowaad, 15ka labaad, marka qaab sidaan uu ku noqon lahay. Ma qaab sidaan designing ma dhihi karno. Marka si aan designing ka u ilaalino, waa inaan dhammaantooda aan fikta shadow-ga macli kulli aan soo saarana si oo noogu yara ilaaliyo designing-ka. Hadda meeshan sida u jeedo rectangle-ka midkani aan soo yara dhexgelinay shape-kani, sawirkiina shape-kii aan sameysanay oo markan designing-ka aan dhameynay shape-ki aan yara sameysanay ayaa waxaan yara dhexgelinay shape-kii aan gelinaynay ee colorka gray-ga ah. Marka haddii uu sidaani uu kugu yar gali waayo oo sidaan oo kale uu kugu yahay, waxaad samayn kartaa labo marxalad ayaad ku gelin kartaa. In shape-kan iska fiiri inuu shape-ka kugu yar hooseeyo, kadibna design-kaaga midka aad wax ka badbedeli karto inuu kuu sareeyo. Waxaad leedahay right click, kadibna create clipping mask, sidaasi shape-ka uu kugu yar galayaa. Ama waxaad dhihi kartaa adigoo altiga haya labada layer dhexdooda adigoo joogto ayaad click ku siin kartaa. Markaad sida u jeedo buttonka sidaani sahlan ayaad u gashan kartaa, sidaani sahlanna ayaad ula soo degi kartaa. Markaad la soo degto, kaliya qaabka loogu shubanayo waa qaabkii hadda aan ku yara tilmaamay. Haddii aan rabo marka hadda shape-kan inaan wax ka bedelo, intee ayaan wax ugu badbedeli karaa? Kaliya marka midkani rectangle 1-ka noogu qoran ayaad waxaa lagu qortaa design, waa midka wax laga badbedelayo. Marka design-kani waxaan ka yara dhignay, hadda waxaan ku yara dhahay design-kan waxaan ka yara dhigaynaa comfort smart object, waayo waxaan rabnaa qof walba soo galo inuu design-kan sawirkiisa ama wuxuu rabo markaasi uu gashan karo. Kaliya marka design-kan ayaad double click siinaysaa, marka double click aad siiso sida u jeedo wuxuu kuu furayaa another page. Hadda waxaan rabnaa button overlay ayaan u isticmaalnay, kaas ayaan double click siinaynaa, kadibna shay kale ayaan dooranaynaa oo kan oo kale markaan doorano, kadibna okay aan dhahno, kadib waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay save. Waxaan usoo laabanaynaa midkeen hore ayaan usoo laabanaynaa sida u jeedo, sidaani ayaa lagugu bedelayaa. Haddii sawir aad haysatona, kaliya design-kani aad samaysatay ayaad double click siinaysaa, markuu kuu keeno page-kan kale waxaad leedahay file, kadibna place embedded. Sawirka markaasi aad rabto ayaad sidaasi kusoo gashanaysaa, kadibna waxaad leedahay save. Marka waxaan rajayn doonaa inaad su'aashani aad dhammaantiin aad ka wada faa'iidaysateen. Marka intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa video-gani, fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa channel-kani soo booqatay, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kugu soo yara dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad video-gan ka faa'iidayna, laagaray si YouTube-ka video-gan usii faafiso una sii gaarsiiso walaalahay kale, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ay ugu yara faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaad idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.